بسم الله maanta waxaan ka hadli doonaa haduu ilaahay idmo sensory organs xibnaha dareemayaasha adii hordhac aan ka bixiyo xibnaha dareemayaasha waxay ka kooban yihiin ilaa iyo shan afka carabigan waxaa lagu dhahayaa xawaasul khamsa xibnaha dareemayaasha waxay ka kooban yihiin shan waxayna kala yihiin eyes ear skin tengu nus eyes oo noo qaabilsan araga ear oo noo qaabilsan maqalka skin oo noo qaabilsan taabashada tengu oo noo qaabilsan dhadhanka iyo nus oo noo qaabilsan urinta marka mid ayaa u gelaynaa waxaana uga hadli doonaa oo qaab oo interdiction ayaan ka bixin doonaa oo hordhac sidoo kale waxaa uu hadli doonaa haduu ilaahay udmo mid oo qaab dhismeedki ay ka kooban yihiin mid walba iyo shaqooyinka mid walba iyo cudurada ku dhaco ayaan ugu hadli doonaa marka qaabkaas ayaan ugu hadli doonaa haduu ilaahay idmo marka aan gudugelno eyes introduction haddii aan ka bixino isha horadhaha hadii aan ka bixino isha the eyes isha is a spherical organ waa xibin wareegsan waa located inside the skull waxayna ku taalaa lafta loo yaqaano skullka lafta madaxa ay ku taalaa within a bone structure qaab dhismeedkeeda waxaa laftana waxay u taalaa marka qaab wareeg ay u taalaa colon waxaa loo yaqaanaa marka the orbit ayaa loo yaqaanaa which connects to the brain through the optic nerves waxayna isku xireysaa marka isha iyo maskaxda waxaa isku xiraya marka dareen wadayaal loo yaqaano optic nerves ayaa isku xiro qaab dhismeedka isha structure of eyes isha waxay kooban tahay qaab dhismeed ay kooban tahay waxayna kaliyiin horta inta aan gudaha u sii galin qaybta kore waxay leedahay qayb oo sunniya ay leedahay oo loo yaqaano eyebrow sidoo kale waxay leedahay tinta qaybtan kore oo isha meesha markii laisku qabanayo oo timooyinka ka baxaan iyagana waxaa waa eyelisha loo yaqaana baalka isha sidoo kale waxay leedahay iyadana sidoo kale waxay leedahay maqaar isha oo daboolaya ay leedahay oo eyelidis loo yaqaano gudaha hadaa usii galan structurekeeda isha waxaa waa maqaar sare ay leedahay oo loo yaqaan scalera oo cilcadka sidoo kale waxaa waa maqaarkaas scalera waxaa kusoo xiga maqaar kale ay kusoo xiga oo loo yaqaano oo kairod oo loo yaqaano maqaarkaasi sidoo kale kairodka waxaa kusoo xiga maqaar kale ayaa kusoo xiga retina ayaa kusoo xiga arag sugaha kairorka marka wuxuu ka sameeya wuxuu ka buuxaa marka scalera iyo retina inta u dhexeysa ayuu ka buuxaa wuxuuna ka samaysan yahay ganleyda iyo wuxuu ka samaysaa iyo quruxda isha ayuu ka samaysan yahay isha waxa waa qeyb hore ay leedahay oo sida gudahaan ka hadlayna sida kubad camal u samaysan ay leedahay oo loo yaqaano cornea loo yaqaano oo ilhead isha waxay leedahay marka qeybtan oo dhexe oo warwareegsanayso oo marka qeyb dhexe ayay leedahay bartaasna waxaa loo yaqaano marka wiilka isha ayaa loo yaqaano oo afka qalaadna waxaa waaye biibal isha sidoo kale waxay leedahay qeyb oo kalara ah waxaa waaye oo midib camal ah oo loo yaqaano iris waxaa quruxda isha waxaa waaye marka qeybta oo biibalka oo wiilka isha waxaa ka dambeeyey marka lenis ayaa ka dambeeyey oo maraayada ayaa ka dambeeyey oo loo yaqaano bikaacada isha marka tusaale ratiinaha haddii a gudaha ugu laabana arag sugaha haddii gudaha ugu laaban wuxuu leeyahay qeyb dhexe ayuu leeyahay loo yaqaana foofia isha marka sidoo kale murqa ay leedahay oo loo yaqaano axillary body and muscle jidhka ganleyda iyo muruqa isha sidoo kale waxay leedahay marka dhacaano oo labo dhacaano waxaa waaye vitreous humor oo muudka aragga iyo aquas humor iyo dhacaanka loo yaqaano aquas humor oo sidoo kale isha waxay leedahay marka dareen wade oo isku xiraaya marka maskaxda iyo isha isku xiraaya oo loo yaqaano optic nerves
retina hadii sidoo kale oo dib aan ugu laabano asaga retina wuxuu ka kooban yahay laba uu ka kooban yahay cornis iyo rhodis ayuu ka kooban yahay cornis oo qabilsan corniska isha wuxuu qabilsan yahay habeen araga habeenka ayuu qabilsan yahay toobinahan ayaa loo yaqaanaa rhodiska siin hawlaha loo yaqaanaa siin isha wuxuu qabilsan yahay ama araga habeenkii ayuu qaabilsan yahay xayawaanadu waa aragtay kuwa oo habeenkii aan waxa arkin kuwa maalintii waxa arkin marka cornis iyo rhodiska ayaa ku kala badan kuwan waxa waa habeenkii maalintii iskugu mid waayo cornis iyo rhodis ayay wada leeyihiin haddii leniska aan dib awlaan leniska isagiina leniska bikaacadaha waa ilees gudbiyo waaye marka waxaana xajiya meesheeda ku haayo oo miiqyo wareegsan oo loo yaqaano markasa suspensory ligamentis function of eyes shaqooyinka isha eyes are organ of the visual system waa hebin ka mid ah oo habdhiska araga waaye they provide animal with vision xayawaanadan waxay siiyaan arag ay siiyaan the ability to receive sidoo kale waxay helayaan ana process visual details waa hab oo faahfaahsan ee arag ayayna sidoo kale helayaan as well as sidoo kale enable waxay awoodaan spherical photo responsive function shaqooyin jawaab celineed oo arag dhowr ah ayayna awoodaan that are independent of vision aragtidaasna waxaa kuwa oo madax banaan waa eyes detects light iftiinka sidoo kale cafan hindhaha sidoo kale waxay ogaanayaan iftiin ayay ogaanayaan and your convert into electrochemical impulse in neurons sidoo kale marka maxaa waaye marka iftiinka oo isha soo gala waxaa loo bedelayaa marka fariin kimikaaleed oo electron ayaa loo bedelayaa macnaha marka iftiinka isha saa soo galo horta iftiinkii kow wuxuu kasoo dhacaya cornea corniska wuxuu sii gudbinayaa marka qeybta furan ee pupilska oo dhibicda dhexda ah oo wiilka isha ayuu sii gudbinayaa then ka bacdin waxaa waa wiilka isha waxaa labada dhinac waxaa ka jiro marka murqa ayaa ka jiro ganley sidoo kale iriskiina waxaa waaye qeybtan murqihii ayay sii xigaan marka u dhexeysa then marka bikaaca ayaa ka dambeysa marka oo qeybtan oo pupilska then marka iftiinkii soo galay bikaacadii marki soo galo waxaa loo bedelayaa marka image ahaana loo bedelayaa sawir ahaan ayaa loo bedelayaa oo iyagoo kasoo taagmaya marka sawiradaas waxaa waaye retinaha qeybta gadaale oo arag sugaha loo yaqaano sawirkii marka sidoo kale waxaa lagu kaxeynayaa ama lagu gudbinayaa oo muugga aragga loo yaqaano vitreous humerus kaasoo marka ah qeybta colorless-ka ah ama gelatin lag waayo oo liquid oo qeyb cadaan ah waayo wuxuuna u dhexeeyaa marka bikaacada iyo waxaa waaye arag sugaha u dhexeeya arag sugaha marka wuxuu ka kooban yahay marka dareem qabtiyaal oo unugyo oo tiro badan ayuu ka kooban yahay loo yaqaan rhodis iyo cornis rhodis marka isha wuxuu qabtaa marka retinaha waa aragga habeenka ayuu qaabilsan yahay iftiin waxaa waaye yar ayuuna qaabilayaa iftiin badan muu adkeysanaya corniska sidoo kale waa maalintii ayuu qaabilsan yahay isha iftiin badan ayuuna qaabilayaa marka xayawaanada ay ku kala duwan yihiin marka aragga sababto ah waxaa arkaysaa xayawaana habeenkii aan waxba arkayn ayaa arkaysaa oo waxaa ka maqan marka rhodiska ayaa ka maqan kuwa kale maalintii waxa arkayn ayaa arkaysaa marka corniska ayaa ka maqan marka oo loo yaqaano toobinka rhodisna waxaa ulaha then marka waxaa waaye waxaa arkaysaa kuwa habeenkii maalintii wax isku arkaya marka rhodis iyo cornis ayaa leh marka xayawaanada ku rhodiski iyo cornis isku lehen waxaa waaye bisadaha ayaa ka mid ah kuwa oo rhodis biska lehna waxaa ka mid ah dabeecadayaha ka mid ah cornis bisku lehna waxaa ka mid ah doorada ayaa ka mid ah cudurada ku dhaca disease of eyes cudurada ku dhaca isha waxaa ugu caansan xasaasiyadda isha ayaa ugu caansan oo loo yaqaano aya allergies
waxa sidoo kale waxa cudurada ugu caansan ee daafka oo loo yaqaan conjunctivitis. Sidoo kale cudurradan kale waxa waaye fogaanta aragga, waxa waaye farsightedness ama hyperopia, oo nearsightedness oo myopia loo yaqaan dhowaanta aragga, cawrnaanta ama waxa waaye wiirshaha, waxa waaye waxaa ka mid ah cudurkaas astigmatism. Hawaye cudurada kale uga caansan sidoo kale oo hadda in badan ee Soomaalida ay ka cawdaan glaucoma oo dhacaan ayaa ka buuxsamaya isha, dan ka bacdina cadaadiska ayuu saaraya marka arag sugaha oo retina. Sidoo kale cudur kale uga caansan waxaa ka mid ah oo cataract ayaa ka mid ah caad isha in saarmo. Jalasios oo sidoo kale cudurka uga caansan qanjirka baalka isha oo xandhibma. Sidoo kale stai marka abowtuuto waaye, marka Soomaalida marka magaca badan ayay u yaqaanaan, qaar waxay u yaqaanaa katuun, qaar waxaa waaye dhuluux, qaar waxaa waaye fin kasoo baxa isha oo qaybteeda waxaa waaye maqaar. Kuwa kale ayagana sii yaqaanaan waa baxdin. Kuwa kale ayagana waa Soomaali marka uu kala duwan yihiin, waxaa waaye gobol kala duwan ayay kasoo kala jeedaan. Kuwa kale waxaa waaye buumbi ama buubay ayay u yaqaanaan. Marka intaas ayaan ku soo koobayna, aad iyo aad umahadsantiina dhageysigiina.